kulanti wacan daawadayaal. Gabadhan waxa ay ka soo laabatay iskuul waxaana ay ku sii jeedaa gurigeedii. Si lama filaan ah, wiil dhalinyaro oo saaran gaarigan qaaliga ah ayaa ku horgoonaya waddadii ay maraysay. Waa ay la yaaban tahay waxa qofkan uu damacsan yahay. Waxa uu ka doonayaa in ay gaariga ay raacdo. Boorsadii ayuu ka qaaday. Waxa uu u istaagayaa in uu ku xareeyo dhinaca gaariga. Dib ayay uga soo ceshatay boorsadeedii balse fiyooro ayuu u soo bixiyay. Waa ay la yaaban tahay wiilkan dhalinyarada waxa uu damacsan yahay. Mar kale ayuu ka qaaday boorsadii uu gaariga geliyay. Fiyoorihi ay iska tuurtay. fadlan subscribe saar muuqaalkan haddii aad ka heshay channelkeeni Dunida News. Boorsadii ayay kula dhagan tahay wiilkan. weli waxa uu ku madax adeegayaa in gaariga uu saaro, balse waa ay ka diidan tahay iyada oo la yaaban habdhaqanka wiilkan dhalinyarada ah. Wiilkan waxa uu doonayaa in ay raacdo, balse si adag ayay u diidan tahay weli, waayo cidda uu yahay ma taqaan. weli waxaa socda wada hadal iyo isjiid oo ay ku doonayso inay gurigeeda ay ku sii aado. ma rumaysan doontid waxa soo socda. boorsadii ayuu mar kale ka saaray albaabka ayuu isku horgooyay. iyadoo baryaysa ayaa waxa ay tidhi fadlan isii boorsadeedii, balse waa uu ka madax adeegayaa isjiidkan dheer. weli waa uu ka diidan yahay, balse nasiib wanaag wiil ayaa si lama filaan ah waddadii iyo doodii labadan dhex maraysay ku soo baxay. isagiioo la yaaban arrintana horay kor kala socday ayaa waxa uu leeyahay maxaa dhacay, maxaad ku haysataa gabadhan, maxaa kaa gala ayaa la yidhi. boorsadeeda si ayuu leeyahay oo baabuurkaas saaratay. waa inaad siisaa u soo celisaa boorsadeeda ayuu yidhi. iga leex ayuu leeyahay, ka tag baabuurkeygii. gabadhii ayaa dhinaca kale ka wareegtay oo boorsadeedii la soo baxday. labadii wiil intay isdagaalayeen gabadhii waddada ayay iska qabatay, waa ay ka soo dhaqaaqday. dagaal ayaa weli dhex maraya oo gacanka hadal ah. labada wiilba way isku cagajugleynayaan, kuwaasoo doonaya inay isdagaalaan. fadlan ha iloobin inaad channelka subscribe saarto. mahadsanid.